gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa maanta waxa uu xarig ka jira xafiis loogu adeegi doono bulshada kaasoo lagu qaban doono adeegyada casriga ah ee maamulka gobolka banaadir uu qabanayo sida fasaxidda dhismaha dhulalka ah ee ku yaalla gobolka banaadir bixinta shatiyada iyo adeegyo kale oo badan gudoomiyaha gobolka banaadir taabid cabdi maxamed oo xarig jarka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey xafiiskan adeegyada uu qaban doono sharaf weyn noo ah annagoo ka jawaabayno mudnaanta koowaad oo aan siinayno adeeg wanaagsan in dadka loo qabto isla markaasna adeegga loo dhaweeyo wuxuu maanta maamul gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar wuxuu maanta daah furayaa ama furayaa goobtii loogu talagalay in adeegga casriyeysan loogu qabto dadka ku nool ama bulshaweynta ku nool gobolka banaadir oo qof walba muqdishaawi xaq u yeesho inuu helo adeeg hufan degdegsan iyo sidoo kale adeeg u dhow ayadoo taas laga ambaqaadayo ayaan waxaa maanta daah furnay qaybta lagu qaban lahaa adeegyadaas sida aan la soconno adeeggaas maanta aan qabanayno oo aan maanta daah furayno waxaan ka furnay headquarterka ama xarunta aqalka dowladda hoose oo maanta aan ka diiwaangelinay adeeggaasoo laba qaybood kale ah qaybta koowaad oo ah in mudnaanta marka ugu horraysa laga siiyo maamulka dowladda iyo dadka ganacsada aan ugu baaqi doono ayagana in mudnaanta koowaad la siiyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo ay heli karaan xafiis ee adeegga loogu qabto oo adeegga ay ka soo qaataan talabaadna waxay tahay dadka kale ayagana inay xafiis oo qaybta hoose u daadegi karaan oo adeegga looga soo samayn karo maanta meesha aan ka daah furnay waa xarunta aqalka dowladda hoose ee muqdisho waxaana u daadejin doonaa uu adeeggan gaari doonaa 17 degme ee gobolka banaadir oo dhan ayaa adeeggan sidaan looga qaadan doonaa insha allahu tacaala waxyaabaha adeegga muhiimka uu ku yahay waxay tahay adeegyadii maamul gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar uu qaban jiray oo ahaa adeeg ku salaysan dokumentiyada ama waraaqadaha ayaa maanta waxaan u bedelnay inuu noqdo adeeg ku shaqaynayo sistamka automaatiga ah oo sistam loo isticmaali doono tusaale ahaan qof walba oo wax samaysta wuxuu heli doonaa rasiidkaas waxaa ka horreeya rasiidkan aan soo qaatay waxyaabaha loo yaqaano boono ama nambar oo qofka uu goosto ama wax loo yaqaano token uu qofka goosanayo oo uu sistam ka baxsanayo taas markii qofka loo gooyo kan kadib iyadoo nambarkiisa u haysa ayaa qofka loo yeeri doonaa haddana wuxuu sii mari doonaa broseskii ahaa ilaa ugu dambeyn qofka uu helo rasiidkii iyo sidoo kale shahaadadii ee shatiga kala duwan ama adeegyada kale tusaale ahaan shahaadada hadda hortiina taallo waa shahaadada oo shatiga adeegyadaas kala duwan ayaa lagu qaban doonaa isla markaas marka waxaan ku kalsoonnahay in rabitaanka ummadda soomaaliyeed hadduu noqdo mid siyaasadeed mid dhaqaale mid amni aan ku koobno maamul wanaag maamul wanaaggaasna ugu dambeyn aan sii daadejino ilaa uu gaaro 17 degmo oo khidmad oo adeeggan dadka ay ka wada helaan maamul gobolka banaadir sidaad la socotaan waxaa ka go'an inuu la dagaalamo musuqmaasuqa sidaa darteed adeeggan cusub ee dowladda hoose laga hirgeliyey degmooyinkana la geyn doono ee adeeggan automaatiga ah waxaa ka mamnuuca qofka inuu bixiyo wax lacagta loo isticmaalo kaash ama lacag muuqata inuu qofka isticmaalo ayaa ka mamnuuca qofka u isticmaali karo waxay tahay inuu bangi lacagta ku shubo ama nambaro u gaara xadidan la xaqiijiyey oo e v c ah oo maamul gobolka banaadir iyo dowladda hoose si toosa u kontaroolayo waxaan ugu dambeyntii rabaa inaan ummadda ugu baaqo labada baaq ee soo socoto annagoo iskaashinan musuq maasuqa maamul keliya ma ciribtiro bulshada ayaa la ciribtirta sidaa darteed bulshooy muwaadinow muqdishaawiyow haddii aad la kulanto musuq maasuq fadlan nagu soo wargeli adigoo isticmaalaysa adeega nambarka oo nambarka aad naga soo wacay si toosa oo ah 86 52 52 waad arki doontaa asagoo meesha ku qoran nambarkaasna wuxuu toos ugu dhici doonaa xafiiska duqa magaalada oo laga kontarooli doono qof walba oo soo sheega musuq maasuq qofkaas oo lagu caawin doono in musuq maasuqa la ciribtiro tillaabo sharciga waafaqsanna laga qaado waxaa naga go'an annagoo adeegga ummadda ilaalinayno isla markaas ilaalinayno canshuurta hooyada soo dhididay aabbaha dhididay ganacsatada sidoo kale dalka maalgelinaya canshuurtooda ay bixiyaan inay xalaal ku baxdo xoolahoodana si cadaalad loo qaato annagoo ka duuleyno ayaa musuq maasuqa la dagaali doonaa ugu dambeynna aan samayn doonaa waxa dadka ee dhan ay wada sugayaan oo ah maamul wanaag waxaan baaqa kale ugu dambeyn u dirayaa qaybaha kala duwan ee dowladda hadday noqon lahayd dowladda federaalka ah dowladda dhexe hadday noqon lahayd ganacsatada iyo hadday noqon lahayd ganacsatada madaxa bannaan dhammaantood oo dhammaan kambaniyi isugu jiraan waxaan idinka codsanayaa walaalayaal marna baaq idinkugu dirayaa inaad soo kordhisaan adeegga dadka baahiyaha gaarka qabo maadaama ay u baahan yihiin inay yimaadaan meel kasta oo adeeggaas ka faa'iidaystaan maanta waxaad arkaysaa wuxuu yahay mudnaanta koowaad ayagaa iska leh markay yimaadaan xafiiskoodii
meesha ay ka soo gelin lahayn iyo facilities-ka ayaga ugu horeeya dadka kalena xafiiskooda leeyahay marka baaqaas waxaan rajaynayaa inay ka soo jawaabaan oo sidoo kalena ku camal falaan hay'adaha dawladda oo dhan meel kasta ay joogaan iyo sidoo kale ganacsatada madaxa bannaan meel walba ay joogaan iyo sidoo kale meel walbo adeeg lagu sameeyo haddii noqon lahaa midka bulshaawiga waxbarashada caafimaadka iyo midka sabab waa tusaale wanaagsan waa mudan yihiin dadkaas adeegoodana u qabanno aad iyo aad ay u mahadsan tihiin xafiiskanu maanta guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho uu xarig ka jira ayaa waxa uu sahli doonaa adeegyo kala duwan oo markii hore ahaa kuwa iyagu si adag lagu heli jiray mahad xasan cabdi mahad tawakal telefishinka caalamiga star tv magaalada muqdisho